سنة لباتن كهر دادك رير بنتلان وحان فريا إني لاسعانود حريان وحان كدورتي مغالوي كي كلا وحان أغاهي مغالدي دفاع بنتلان من نمدى بنتلان هورو مركة بنتلان ودادك غراع ديستي سوماها دادك غراع ديستي سوماها دادك توردبي ربايري دكت قلالان كفران سويغا ماها guuleysta dadka Puntland tiirka dhaxaadka u ah dadka Puntland derbiga u ah waxaan ka rajaynayaa ilaahay idankiis gobolka mudug guud ahaan magaalada Gaalkacyo waxaan ku faraxsanahay maanta in aad noo muujiseen ururka ka oo ah ururkiini aad muddo dheer sugeyseen oo soo bandhigay inaad codkiina baxsataan oo maanta aad farxadaan ku noolaataan inaad sidaan ugu soo baxdeen oo aad taageero muujiseen. Runtii wax badan oo aan ka hadli lahaa, maanta kama hadli karo farxad daraadeed iyo shucuurkiina siduu yahay. Hadal dhammaantiis waxaa iga filnaaday isu soo bixiina. waxaan u aragnaa taageeraha u haysaan dowladdiina waxaa noo muujiseen taageeraha ka u haysaan xafladdii xoogeedii halkay ku dhantahay waxaan rabaa xubnaha golaha deegaanka ee ka la soo xulay codka ma siiseen intaasaan uga baxayaa ka haya amuuraheeda idinkana guuleysta waxaad ogtihiin dowladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay shirkii saddex geesoodka ahaa ee laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo fariimihiisii waa na soo gaareen sawdiyaar uma nihin difaaca dadkayaga dimuqraadiyada inaan difaacna diyaar muu tihiin ciddii ku gardarrootay inaan iska dhicna diyaar muu tihiin dowladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhowrto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan ma beeninaa hadalladoodii waxaa ku jiray 2013-kiina waa la fashiliyey haddana ma dhacayso waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diidanayeen oo madaxweyne xasan sheekh waa madaxweynaha maantana inuu diidan yahay federaalkan diidmadeeda ku ogaayne dimuqraadiyadiina waa ku darsaday miyaynu ka aqbalnaa cidna uga ka aqbalin mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leenahay soomaaliya waa dal federaal ah waa dal dimuqraadiya waa dad axsaab badan waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed waxaad ogtihiin maalintii tirakoobka maalintii la sameynayay diiwaangelinta isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood soo ma xasuusataan soo wax lagu talagalay ma ahayn maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doono laakiin ciidankeennu waa ogyahay difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka sool magaalada Laascaanood qarsan mayno nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno hadalladii Muuse Biixi Saley uu ka yiri baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo madaxweyne xasan sheekh isla ogaayeen cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan sow ballan maaha inaan sarafteena difaacno dadkeenna inaan difaacno diyaar muu tihiin cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna sharafteeda dowladnimadeenna iyo deegaankeenna soomaali waa baadi goornay ciidamadeenni baa aadoo musqusha xoreeyey dhaqaalaheenni baa ku baxay
دستور كي با وقت بدن قالي أبال وحنا ولا قد جاي إن الجو أبيوده ما حق بانو لا نهاي ما حق بانو لا نهاي حق هاي أنت بدأ وينها أي هاد الرسول صلى الله عليه وسلم تفرين دك صافر وار مقرني وحق هاي وحلي هاي شقالت لأن يرى أبال بالودي شقدي سوى لقاط محو شقا كلا سين كراعد ما عد بو شقا سين كراعد شقدي سوى مدح وينو قاتو دستور كتن تاي ومركي وقوه الرئيس تاريخ ده لحدن سنو لا أبوري وحلي يراه ده إرقو إرقي إرقي بالا أبوري أو كبير هيدو كلاهتا ولي مدعين دولة نمدى صوماليا وحالو حيوبي دستور كي وحالو بابي أودي رئيس الوزارة هي أود قيبسيقا رالي كمان نقرنينو اسمها دولة نمدى هي الدفاع عدالكا هي وح قيبسيقا بنت اللامبا وكيلو أمقرتين ما دفاعنا بلان ما تهي دفاع أقومهم زوحة ويسري لباتن كينا عرينو سنية لباتن كهر دات كرير بنت الله وحان فريا إري إني لاس عانود حريان وعود كودنا دورتان وقل ياشو دلسو بحان ما لنتا ورنويا لا أنك يدمنك الله إلهي ذنكس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مؤقتهاي معاملين بانكيغا السلام بانكي وقار لي هيا ديقوا أن تقين حرمها السلام بانكي إن اللعق ديقن كرتيد بانكيغا الدبا معامل سيادة كون كاغا اللعق وديقتيد فلنا الرعتي المامها سو سعودا قراء حديق سيديد سيديد لح حديق أكون كاغا بانكيغا السلام حديق لعق تا الدريسو كدبنا أفرقس كو قور معلومات كاغا فاهفاهينتا لعاق تا ديگي سيد سيادو هشو تحراع غالي لنبر سيريت كاغا سهلكا سيادو ديگا تيد لعاق تا ما اوكتا هاي ان شركة دا غوليس اي كو كنتي انترنت كا او حوارها سرية دالكا يدو معامي شيدا او دياريسي سدح فيبر كيبل كاس او غيبي اهامبا ميشا كساريا ان مرنا آنو كا غوين انترنت كا شركة دا غوليس وحا اي ديار كولتا هاي ان اي كو غليسو غوريغاغا حفيسكاغا اي مهردهاغا كالدوان غراع هل سيديد هل او هادا دلبو انترنت كا حقبتلا باهيهاغا انترنت ادون كانا آد كولا حريرتيد مروالبا